السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أردت أن أقول جرنا إمام قاد لكينا ولي واري وسيد عبد القادر رحمة معالم وآخرين دونه من السنة إهن إذن سوى قدبين دون عشر كان وأقول جرتان أما نقل سعطان برتين دادا جانل أوفيشيال أدها تارد يقول عصف الله سبسكراب سار سوى كليت لو داك أسعاب تاد أدوه شير جرينا سوى كليتو نولي رجيري كومنتي ولاكتا إن شاء الله تعالى. qaybtayna labaad waxaan uga doonaa waxyaabo la yiraahdo qaybtayna labaad waxaan raad doonaa do ilaahay insha Allah ta'ala acute malnutrition ka acute malnutrition wuxuu ka kooban yahay waxyaabo la yiraahdo xaalka horta waa maxay acute malnutrition xaalada xaalad markaas ay tii sidoo dhaqsi ah badan ay ku bilaawdeen taasoo markaan lagu calaamadeysan gareeto barar dhinacyada lugaha ka jiro barkaanay tii waxaan ku arki doonaa insha Allah ta'ala qaybna ugu hadli doonaa taasoo markaas ay tii grade-keeda ama bararka calaamadooyin waxyaalo qaar oo markaas ay tii lagu garan kareeto hadii bararka lagu arko oo kaluwa kaligooda waxa loo yaqaan saas oo kale hadii meel kale ku darso ama waxyaalaha lagu arki doono meelan ugu tagi doona insha Allah ta'ala saa darteed markaan hadii lagu arko hal dhinac bararka waxa loo yaqaan soo saalo kaluwa oo kale to grade 1 inuu yahay hadii cagahan ka hadlana fuudka hadii ay ku darsamaan lugta grade 2 allah di wajiga meelaas udar grade 3 kulli meel aan u tagi doonaa saas oo kaleeto waxyaalaha aan ku arki doono waxaa ka mid ah weight loss hadii ay jiraan oo kaleeto ayadana waxay ka mid tahay acute malnutrition ka saas oo kale hadii dib u dhac uu ku yimaado misna ay hoos u dhac uu ku yimaado waxa la yiraahdo cuntada markaas ay tii qofku u qaadanayo waxa iman kale tahay la yiraahdo acute malnutrition ama hadii qofku wax aanu saas oo kale ayadana waxay iman karaa ama ku dhici karaa qofka waxyaalo yiraahdo acute malnutrition inay ku dhici karaan laakiin waxaan lagaaga digaa misna aheyn lagu sheegaa hadii adaltiga oo dheema ay ku imaato macnaheeda ma ahan nutritional oo dheema inay tahay saas darteed marka qaar waxa dhici karaa cudurooyin qaar inay sababi karaan hadii cudurooyin qaar ay sababaan saas darteed markaan ma aha nutrition waxaasoo karto dhiig karaa sababi karo anemia sababi karto safi anemia waxaasoo karto waxyaa la yiraahdo nephrotic syndrome sababi karo waxaasoo karto waxyaa la yiraahdo hepatic oo qofka uu ku jirin yahay failure uu noqdo sababi karto kidney failure sababi karto waxa kale sababi karto heart failure sababi karto heart problem waxyaalahaas oo markuu sababi karaan maadaama ay sababi karaan hadii barar qof weyn lagu arko macnaheeda ma ahan in anemic uu yahay nutritional oo dhameynay tahay laakiin waxa sababi kareeto dhibaatooyin kale to markaas ay jiraan acute malnutrition ka laba qaabood ay noqon karaan ima inay noqoto severe acute malnutrition oo saam aan ku soo sheegney iyo moderate acute malnutrition oo maam aan ku soo sheegney severe acute malnutrition markay tahay waxaan ku fahmaynaa barar oo naayada ay jiraan iyo lumitaan jirka oo aad iyo aad qofku wax badan ugu lumaan ina markaas ay tii ay aan ku aragno ma aan ku qonsano saadarta markaan saam markuu yahay fanaan balkiis waa high qof aad iyo aad u nugul cuduranka qaadi kareeto hadii boo cuduradu u nugul yahay wuxuu noqon karaa markaa dhimashadiisa mid halis ugu jirin oo dhinta qofkaas ay tii saadarta wuxuu u baahan ilaalin iyo daryeel u baahan yahay moderate markii ay tahay ama ma markuu yahay qofka waxaa loo arki karaa oo kaliya lumitaankiis inuu iska yar yahay meel dhexdhexaad iska tahay alwaa aqoonsan karaa markaasi hadii ruuxa uu yahay moderate waxyaalaha marka laga rabo qofka oo imaamka ka shaqeynayo ama imaamka horta wuxuu yahay inta ku arki doonaa markaasi tii aqeyba kale ugu gudbi karnaa imaam waa meel markaasi tii istaraatiijiyada markaasi tii lagu xalinayo misna aheyn lagu ogaanayo waxyaalaha yiraahdo acute malnutrition ka imaam soo kale wuxuu diiradda saaraa waa in markaas tii la xaliyo cudurooyinkaas kusoo boodada ah ee nafaqo darrada saas tii oo kale tan waa markaas tii barnaamij soconaya health service ka iyo levelada kala duwan caafimaadka ah taasoo loo qoondeeyay adeegyada caafimaadka xilligaas tii loo qoondeeyay taa soo kale Soomaali markii la joogo afar qaybood oo markaas tii ay ka socdaan imaam guideline ka community outreach tii ay tahay inpatient tii ay tahay outpatient uu yahay soo kale supplemental feeding afartaas qodob inta badan markaas tii ay ka socdaan oo inpatient therapeutic care ama outpatient therapeutic care ama say hen supplementary feeding programs ka saas darteed waa dhici kartaa programada inay badiyihiin oo waxyaalo kale ziyada ay jiraan
لأن قفكي هي وقيا هي ومسهن وكبر حيوان اللي هو ذاكرة لكن إن وركان وعن كسو حيني إن يونسيف بوق أي دي آر سي إن أفرتاس برنامج أي مركز تي أي كبحر سواء كلا كوميونيتي أوتريج مركان كهذينو وحو كلو قلادها مركانيتي وهي اللي هذا حيلي هوري إن لا أقوم سوى عذر كان هدي أجران سفيا ما نتريشن هدي أجران قف على لقف كي مركزيتي بروشيدا level ka duwan oo ku gudu jiro in xilli hore la aqoonsado oo la diro goobta caafimaadka si markaasiti aysan u ziyadin safi acute malnutrition ka cases ka siti markaanayti say u helaan xaalad markaasiti tayeb leh oo adeegida daaweynkooda iyo adeegyada kala duwan in markaasiti u helaan markaanayti outreach ka inta badan ujeedkiisu u yahay taas oo kale to inta badan waxyaalaha lagu daweynayo community outreach ka waakimida in markaasiti acutely malnutrition dadka in markaasiti lagu daweeyo hadii uu noqdo bukaankaasiti oo la cabiro inpatient therapeutic center in lagu daweeyo u baahan yahay xarunta in inpatient ahaan lagu daweeyo hadii u baahan yahay in outpatient ahaan in lagu xaliyo intaas markuu xaaf ku xiran tahay inpatient miya ha hadii inpatient yar si ku aqoonsinina presence of edema ama complication wax complication aan dib u hadii aan ku arko inpatient inuu noqono hadii uu absence u yahay complication ee bisna outpatient ahaan abukaanka aanay tu xalina marka waxaan fiirinaa presence complication dibaato kale tuma ku arkay ha inpatient wa or absence do yahayna outpatient inuu noqono doono bukaanka city okay and some waxyaalaha lagu xalinayo waxaan fiirinaynaa marka aan inta waxyaalaha yiraahdo hadeena complication lahayn outpatient lagu xalinaa hadii markaas inta uusan u baahnaan in la siiyo isbitaalka markaas darteed waxa lagu daweynaa ama la siinaa waxyaalaha yiraahdo balanbinetka ama ready to use therapeutic food is all ya qaan raft sa darteed markaan baasha inta lagu daweynaa saas oo kale to xalkiisana waa guriga lagu daweeyo daweeyay saamkan uu qaato complication haduu yahay community outreach ka ayga markaas city manage gareynaa oo xalna inta badan raadinaa maadaama banaanka loo diray qofka soo raaka ay ku daweeyaan saasi dartii hadii uu noqdo bukaankaaneeti moderate ka taas oo kale to waxa lagu daweeyaa asagana inta badan supplementary feeding center wa xilliga city marka waxaan u fiirin doonaa in bukaanka inta badan moderate ku ka baxay misna aheen oo diidan ah inuu ku soo laabto complication moderate ma ahan inuu ka baxo saamino gal aan diidinan bukaanada city marka waxa loo isticmaalaa supplementary feeding program am center ka city in marka waxa xasmo surveysada city marka aan inta waxa la siinaa in lagu daweeyo qaabka ma ahan caruurta waxana la daweeynaa lixda bilood ilaa iyo lixdanka ama konton sagaalka bilood ee jira si kala daawlaha ma waashan sam ilaa qofka uu weeyso shanta sano ilaa uu ka gaarayo daawooyin waxa sala seenaa markaas inta oo ay kemitaay raftiga iyo markaas inta wixii xaalku u baahan yahay ee cunto la raaciin kareeto marka supplementary feeding program kaas inta waxa loo talgalay qofka in gurigiisa oo lagu qoodiyo looguna dar waxyaalaha yiraahdo kilo color kaas inta oo kaleeto inuu ka faa'iideysto misna aheyn uu qaato loo talgalay oo kaleeto markaan inta la raaciya la siiya saadarid markaan waxa dhici karto waxyaalaha yiraahdo transfer bukaanka in la diraa dhici karto dirtaanka sidoo markaa waxa loo fiirinaa good coordination majra saas oo kale communication majra kaaso markaan u dhaxeeyo bukaanka mesh inpatient uu ku aha iyo outpatient uu OBD aha iyo OTC aha saadarid markaan inta wax communication ka dhaxeeyo majra community ga markaan inta dadka caafimaadka ee igu soo hayaan waxa laga rabaa markaan inta maasaas uu aha inay xaqiijaan bukaanada in ka in macnaha treatment process inta lagu gudo jiro aysan meel dheer ahayn ama aysan ka bixin deegaanka ama meel la mid ah soo kale tan monetary tracking si ay u sameeyaan ugu caawiyaan mar walba ay ula socdaan xaaladooda oo leeyaan aad muhiim u tahay saas oo kale sida daan soo sheegnay coordination and communication ka u dhahayo imaamka uu ka kooban yahay waxaan ku arki doonaa figarka hoose hadoo ilaahay yiraahdo insha Allah ta'ala saadarid markaan waa ku aanan markaan waxa la fiirinayaa marka aan inta community ga maleeyahay mobilization oo marka city dad wacyi geliye ah screen maleeyahay identification waxyaalaha ku aqoonsanayaan active cases markaas la helay referral meel ah ma jiraan bukaanada
نفق دارده سلو درايو قوابو نتريشن قاسيت الوحناني هالث اديكيشن اهمليهين ساسو كليتو مجران الرؤى مركاسيتي ساعدايو داد كانيتي مركانيتي حالة داين كان جرو وباهان مركين لو كركيارو في غير كنت كو قرن ساق جدنو بوكان كان كوميونيتي في إيمادي وحونقن كريتا أود بيشن تو نقوم كرا هدنو عافي ما ذكر بالشي سورا هاي كرا أمين بيشن تو نقوم كرا وانو كسو نقوم كرا أيضا ساسا إتا هدنا بوكان كي لو سي عوضي اللي عكرتو أسيو أود بيشن تي أمرك غار إنو حال كي سو سيح ومادو هدي حال كي سو سيح ومادو بوكان كاسيتي وحونقون عمر كاسيتي إن بيشن تدو نقوم كرا أسيو أمر كاسيتي أود بيشن تي OTC أبوكان كحالة استيبل نقوم كرتا ترانسليشن كدب مركي ترانزيشن فيش كوكالي نورمال ونغن كرا سادرت المركان ايغو اود بيشنتي وين ريسن كرا مرقا روح ومان كرا حال كوديو ان بيشنتي سو غير كرا ايغو ساس احدن وحي ودا قبل كرا مسنين لو ور كرا وحي لي يراد حاجه اي بي قبل كرا ساس درت يد المركان من قاعد او تي سي وياي حال كيس مو سي فرماد وح كومبليكيشن اس ان جيرين اما حالتي سي اسبدشو كومبليكيشن اي جيرين حال جيس أوكي أو مغلق أنا أوكيته وحالسين أمريكا سامي بالمنتري في دين برنامج هذه ركابة وسامي سدد أمريكا بالمنتري في دين برنامج كيلنا هذه روحان ورونالدو وحال جيس وسبدلو ساس درت أمريكا كومبليكيشن الذي وحي وسالهان أمو كبحه سامي بالمنتري في دين برنامج كلو حسمة ستوس أمريكا نتي إنبيشن تريد منتي وحيالي هذه لوس وسامي ستوس أمريكا نتي سامي بالمنتري في دين برنامج كي الو سي وحسن بما ان الفيلد بروجرام مركا سببته لو سمينا حكلت ماها سي بو كان كانو دمبو سكو كانو قرن وحيا لي يراهدو ان ميت سام اوف كومبليكيشن ا سو سكو نقول درتيسا او حلو بلا اسم بما ان الفيلد بروجرام غافلو بها ان شاء الله ان وحاسيب قال دونا قيبين كليت ان شاء الله تعالى قيبتان انت نوغ دماتي هذه سؤال اي جيران واسو دبينا ان شاء الله تعالى اني كويشنز هذه واحدة لها هيسان نوصل الوذاق إن شاء الله تعالى مر البحان كود دالينا ويحي مركزيتي برشيدة دانو كيف إذا سكرة إن جلال كان أقصو قد إن شاء الله تعالى نوصى بسكاب قري نلاشر قري يا ردي ذاي أصحابتها لاشر قري إن شاء الله تعالى ما تسنين